qof uu ka helay caawinaad lacageed dhammaan xiriiradii uu sameeyey marka laga reebo $300 oo loogu diray USDT ma jirin wax kale uu ka helay waxaana ehelka iyo saaxiibadiisa ay haysteen xogta maqnaashiyaha wiilkoodii marxuum Abuukar rafaad badan kadib waxaa wadaagayaashii dhagartan ay ku dhamaysteen in adduunka ay ka safriyaan saaxiibkoodii marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo maqanihii horjoogaha u ahaa kooxdan uu ugu jiro qadka dhammaan fulinta hagardaamooyinkaasi silaca dhaca iyo dhimashada ah wadada dheero x aado Blackstone ku dhacnay warshada caanaha halkaas iyo maaragtay daynil xaggida u leexan ahaanti dheer x xagalnay gaariga markii meesha darbiga hormuud agteeda aan dhigay aniga ka bacdi taliyaan furo ku wareeji gaari Premier soo galay sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo hoodahan tagnay yarkii la soo dejiyay lacag keena la lacag laga rabaa sidii loo barbaarayay lacag $1 oo taleefanka ka sheegay $1 markuu sheegay $1 laga diray lacag liibana markii qadka ku jiro wuxuu leeyahay ninkan lacag wuu hayaa suurtagal ma ahan lacagta laga qaado liiban qadka kama baxo oo ku jira online waay kadib marka waxa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha madax u galisho la cadaadsho lacag taleefano wacay taleefanadii taleefanka waxa markuu yaraa wuxuu soo diray lacag $300 laga diray liibaan wuxuu leeyahay markaas mar walba ninkan lacag uu hayaa laga qaado kadib adi waqtigii dhamaaday waa soo baxnay area kala imaanay aniga xaafadda Garasbale aad uma kala aqaan taliyaha iyo waxa degay iyo qoone waa baxeen meelay soo wareegeen oo nagu soo laabteen gaarigan wax yar soo dhaqaajinay kadib yarkii marxuumka la soo deg gaarigiisu geey qoona Allah ninka wad gaarigiisu geey anigana gaari kama deegirta Allah Kabtan Cabdi Fitaax Maxamed Xasan Qoslaaye askar gaari telefoon shaqadiisa dhammaan raad kastaahi uu leeyahay waa uu iska inkirayaa wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn aniga xitaa Qoslaaye maahi inuu dhaho ku qor meesha mobilkaaga waa 22 bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay caadi ugu jawaabay meesha dood inta la macna meesha waxa ku qoran ku dhahay jeebada qolkayga gay boobsi ku qoran qoonaan u dirta fariintaas aad diray macna mobilka qof kale ha diray gudoomiye mobilkaas aniga aan leeyahay hadda gacanta ku hayso do 40 bari iga maqan aniga gacanta ku meeyeen waxa ku qoran wax aniga meeqa meel loo ka maqan muddo 40 bari iga maqan gormeel lagu xiraaday aniga waxa leeyahay 25 bish 22 bish oo fariinta waxa la diray 40 bari ka xagga waa macna meesha waxa ku qoran 40 bari ka xagga ma fariintaasna aniga ma qorin shaqalku maskarada ma isticmaali jirtay maskarada meesha maskara laga sheekay mudane gudoomiye aniga wax maskara isticmaalo male qof muuqdaa qof qarsoon maahay sarkaal blueska ahay wax maskara aniga isticmaalo ma jirto shaqadan kuma lihi waxa waxyaalahaas kale la mid ah muqaadaraadka hadda meesha siyaalo waa ku tagaynaa muqaadaraadka maskarada leeyahay naga bixirta maskarada aragtayda naga bixi maskarada meeshaas muuqaal oo waxa la soo bandhigay gaarigaaga oo meesha istaagay qof oo meesha ka ganacsadane maskarada u sameeyay qofkaasi telefoon numberka lacag looga diro maskara laga gadooliyo qof gudoomiye aniga qof aan maskara ka tusho ma jiro nimankan xiraalinta ah wax badan isla marnay kiiska waxa ma adiga waa ka jawaabayay bis xiraalna bis ka dhaaf caadi ugu joog maskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacag dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo mobilada laga diraayo lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray ma jirtaa mise ma jirto aniga hal lambar la lambarkii shanta akoonka lacagta u soo dhacda waaye wax lacag oo mask lagu talo aan ka diray ma jirto aniga waxaan wataa lambar furaha eber 65 51 41 74 habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga qofaa la wareystay meesha hotel yarka ka shaqeeyay ninkaas noo yimid uu dhahay waana seexday meesha iyadana ma baamiya ama sida gudoomiye qofka horta meesha soo taajiyay waa dhageysanayay hadalkiisa wuxuu goobta ka cadeeyay inuu san aniga igaranaynin oo si gaar ah aqoonin magaciisa saddexaad u aqoonin wax xirfad guud laga dhaxeen lambarkii aan lacag u dirin
aniga mas-uula ahay qof mas-uul laga yahay maaha haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo maxkamaddu wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii lahayd oo imaa jirtay saas darteeda adigoo soo wacday adigii koox aawadi balse lacagta qof kale uu diray saasuu sheegay waxaas wax ka jira ma jiraan anigana ninkaana aqoon u malihi asaga asaguna aqoon u ileeyahay ma jirto hadduu aqoon u leeyahay halkaas inta soo istaagaya abtiriyo hana sheego meesha ugu bartay iyo gaarigii marxuumka waa laga soo tegey agabkiisii sida kombiyuutar apple iyo ibad biyodegeenka fagax ayaa lagu shubay halka kuwa kale waddada ay ku xooreen sida furaha gaariga iyo teleefanadiisii gaarka ahaa marka laga reebo xasan dhiidhiin inta kale hotel muqdisho taleex ayay degeen xilliyadii salaada subax agaheeda markaan waa markay soo laabteen markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu ka soo fashilmay oo ceelkii inuu gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen soo kala ordeen waa goobtan ay ku soo laabteen goobtan intee waa marka goobtan waa goobtii lagu ruday kombiyuutaradii saacadihii boorsadii wixii dhammaay waa warta fagax waay markay soo galayaan waa kana gaarigii quslay gaarigii oo marxuumku waa la soo tagay gaarigan waa gaarigii eedaysana quslay waay asiga ayaa wado waa uu gudbayaa dib uu soo laabanayaa waxaad arkaysiin asigoo meesha ku rudayo waxaana ku rudaayo sida uu qiraalka yahay eedaysana xasan dhiidhiin laakiin yaa ku rudaayo amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedaysana quslay waa kaasaa halkaas waayo goobta ay taagan yihiin goobtaas ayuu gaarigi istaagayaa leer ayaa qaban doono waa la arkaa caadi loo arkaa waa kan gaarigi waa kana asigoo fagax soo galaya waaye markaana waa muuqaaladani waa muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka hay'adaha ammaanka waay muuqaaladan loola muuqaaladan jar leen lama heleen cadeemahan iyo exhibitkan marka waa kana gaarigiis waa kana waa uu soo socoyaa waa gaariga eedaysana quslaayo waaye waa kaas meesha ku gudbay wartii ayuu aaday marka iskooska fagax waa ka marka uu soo laabtay waa kan asiga waa gaariga eedaysana waay halkaas ayuu istaagayaa iskooska fagax markay ka laabanayaan oo la dejinaayo xasan dhiidhiin la dejinaayo xasan marka la leeyahay motor raac waa sidoo hadda ay maxdalka ay ka sheegeen halkaasuu taagan yahay gaari ayaa qaban doono iftiinkiisa waa arki doontiin gaari weyn ayaa iftiimin doona halkaas waayo goobta uu taagan yahay gaariga eedaysana quslaaya waa kaas taargadiis waa kaas taargada waa nadiif caadi loo arkaa waa kaas mudul gudoomiye halkaas waa goobta uu taagan yahay gaarigaas weyn ayaa iftiinaya markaas waxaa la dejinaa xasanaa la dejinaa oo naga deg la leeyahay mudul gudoomiye markii la dejiyey xasan waxay soo aadeen dhanka iyo hotelkiina ku geynaa rabnaa marka waxaa la imaaday iskooskool wadaag baaritaankii ayaa la marsiinayaa askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa baaritaanka ayuu marsiinayaa kaarkiisa ayuu fiirinayaa wuu fasaxayaa kadib inta u socda hotel muqdishona iyagaa qiraal inay tageen waxaa keena markhaati caddaynayo oo reception siise ah inuu asiga soo wacay waa la gudbay marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka sayidkay u aadayaan haddana kaamirada sayidkaa qabanayso kaamirada sayidka halkaas ka qabanayso halkaas ayuu soo baxayaa kaamirada waa kaamiradii jidka oo makal mukarrama ku jeeday ee sayidka korkiisa saarneed waaye leerkaas soo ifaayo waa leerkiisa waaye jagboontiga meesha ku yaal ayuu soo marayaa inuu gudoomiye waa kaasaa gaarigeeda sida qoslaya waa kaasaa isagoo jidkii makal mukarrama ku soo dhacaayo dhanka sayidkan ugu soo dhacaayo sidoo kale waxaa soo bandhignay isagoo holwadaag lagu baaraayo oo dhanka sayidkan uu soo jeedo marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabana dhankaan soo ma aadaya dhankaana u laabana wuxuu aadayaa hotelkii lambar 4 uu aadaya waa kaas waa gaarigii eedaysana qoslaaya gaariga caddaay waa wax kale ma wadna weli waa gaarigiisi saxda ahayo asiga u lahaa saacaddana waa kaas saacadda waa 10 saac 12 daqiiqo 10 saac 12 daqiiqo ayuu iskooska sayidka ku gudbo waa kan marka waxaa la imaaday sidii loo soo socday hotel muqdisho ayaa la imaaday hotel muqdisho ayuu xafiiska xiraalinta baaritaan ahaan u tegey hotelka ayuu booqday receptionist ay la kulmay oo maxamed caabi warsame la yiraahdo oo uu hor keenay maxkamadda
قولك إيه سحرين وقولك أفر بقولي أفر وسحرين يسن قسلاي قول كان أساس سحرين وأفر بقولي أفر أساس سحرين من قدام قول كان وقول سحرين لبدا إيه سنة محمد عداوي ياسين لبدا قول كي سحرين وهاي وحنو إيجاري أو وده إيجاري قول